alla naxariista jannaha ka waraabiya waxaa goor dhoweyd magaalada jabuuti ee wadanka jabuuti ku geeriyootay wasiirka haweenka iyo xuquuda aadanaha khadiije maxamed diiriye oo si weyn dadku u wada yaqaaneen khadiije maxamed diiriye ayaa waxay ka mid ahayd wafdigii ku la socday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi bare oo safar shaqo ku joogay dalkaasi jabuuti kaasi oo ay ka qeybgalayeen shirka haritage oo laga hadlaya amniga oo ka socday halkaasi khadiijo maxamed deeriye waxay ku dhalatay magaalada muqdisho labadii abriil kun iyo sagaal boqol iyo afaryo lixdankii waxay ahayd hooyal lee shan caruur a jaamacada hob ayaa waxay ka qalin jebisay sanadkii labadii <laughs> kun iyo afariyo tobankii waxaanay ka qaadatay shahaadada heerka koowaad ee public administration khadiijo waxay xildhibaan noqotay dowladdii carta labadii kun waxay xubin ka noqotay dhammaan baarlamaanadii xilligaasi ay kala dambeeyey iyadoo gudiyo badan oo madax bannaan ka noqotay sida midka cilmi baadhista iyo gudyada xuquuqda insaanka waxaa kaloo xilligaasi wixii ka dambeeyey ay noqotay dhowr wasiir udowle iyo wasiir ku-xigeen waxaa kaloo ay noqotay wasiirka horumarinta haweenka wasiirka horumarinta reermiiga dhirta iyo daaqa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo ugu dambeyntii oo ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha oo u magacaabay madaxweyne xasan sheekh maxamuud marxuumadda ayaa waxay ka mid ahayd wafdigii ra-iisul wasaaraha ee ka qeyb galay madasha aragti wadaaga e heritag waxaanaay ku garootay cisbitaal ku yaala <laughs> magaalada jabouti oo loo dhigay xanuun deg dega oo asiibay ra-iisal wasaaraha dowladda federaalka ah ee soomaaliya xamse cabdi bare oo a ku sugan wadanka jabouti ayaa ka tacsiiriyey geeryada ku timid alla naxariista jannaha ka waraabiyay khadiijo maxamed diiriye waxaana uu ku tilmaamay marwe khadiijo maxamed diiriye waxaay ka mid ahayd halgamayaashii wakhtiga badan geliyey dubuyagleelidda dowladda soomaaliya waxay kaloo ay ka mid ahayd ka qeybgalayaashii shirkii taariikhiga ee carta ee soomaaliya ay dowladamideeda kusoo ceshatay ayuu yihi ra-iisul wasaare xamse cabdi bare geeriyadan deg dega ee ku tabiyay khadiijo maxamed diiri ayaa waxay noqotay miday si weyn uga naxeyn bulshada soomaalidu guulaed cunaabi m m t v